هجاميها معارض كينيا رايلا ودينغا ايا ان عدالد لهلو شروط كغدغي ودا هادل كاستا او لايشو دولدا كينيا مدوبل اه كديب ديبت بحيو اي دد كورنتين وان عدالد اي كهر ريسا ودا هادل كاستا ايو يوري ودينغا يساقو دبا السعودة تطبادية دي اي السعودين مضهراديو لقاقسو هجيدو كورنتا عشورها تاسي او مدحوين ويليام روتو كالابتاي كدي مركي وعورتي بنا بحب نبضيد مركي هراكو بلوضي لكن اسكو بدالي ربشادو اي تبانيو قوفي كورنتين كدي مركي قار كم دام مضهراديو اي ويرارين بارلمانكا Odinga oo 97 jir ah oo Ruto uu kaga adkaaday doorashadii madaxtinimada ee 2022-kii ayaa sheegay inay tahay in wada hadal heer qaran ah uu dhaxmaro qaybaha kala duwan ee bulshada. Odinga ayaa bogiisaga ee hore loo dhinjiray Twitter ku soo qoray in doodaha noocan oo kala ahay ay ka yimaadaan qaybaha kala duwan ee bulshada sida dhalinyarada, dawladda, culimada, xirfadlayaasha, daryeelka caafimaadka, qareenada iyo macallimiinta. Waxaa inta ku daray in magdhow la siiyo qof kasta oo dhibana u noqday booliska intii ay barnaamijyadu socdeen. Dhaqdhaqaaqayaal ay hoggaaminayaan dhalinyaro Kenyan ah ayaa bilaabay dibadbaxyada balse maamulka ayaa u diray ciidamada oo hubaysan oo adeegsaday sunta dadka kaga ilmaysiisa iyo biyaha lagu kala eriyo dibadbaxyaasha. Dibadbaxyaasha ayaa booliska u soo jeediyay dhaleeceyn ah inay awood xad dhaaf ah adeegsadeen. Jimcihii ayuu Ruto magacaabay golo wasiiro oo cusub oo qayb ahaan hoggaamin doona xukuumad sal ballaaran isagoo isku dayay inuu qaboojiyo qalalaasi ugu xumaa ee ku dhawaad 2 sano ee uu xilka hayay. Laakiin isbahaysiga ugu weyn ee mucaaradka ayaa isla markiiba xukuumadda cusub ku tilmaamay mid aan macno badan samaynaynin, waxayna ku adkaysteen inaysan ku biiri doonin dowlad midnimo qaran oo uu hoggaaminayo Ruto. Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha. U dir hana lagaaga soo dira meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo degmaanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.